طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هدي أبيد ما وحاي نصي ويدونا عشر كيني بيولوجي هاي تشابتر كي ستيدات وين صار شيء نيو تشابتر كي ستيدات وحكا هلي نيوتريشن آن ريسبيريشن مركا واحد الضوغني لبي فيليو أخرى أما اللبع عشر أخرى مدوحوها basic concepts of nutrition and definitions iyo ila kala fahmo autotrophic nutrition and heterotrophic nutrition second tutorial ki ama fiiliyowgi labaad waxa aynu ku duubnay photosynthesis ama nutrition in blend photosynthesis ka iyo definition ki si iyo it is important for life marka insha Allah waxaynu halkan ka sii wadi doonaa waxaan dhigi doonaa maanta 10 laga yaabo inuu noqdo complicated waayo waa biochemistry waa intersection of biology and chemistry marka waxa dhigi doonaa the biochemistry of photosynthesis oo macnaheedu yahay how do the plant make food sida ay dhirta cuntada u sameeyaan marka waxa eegayna mechanism-ki iyo farsamada dhirta ay cuntada ku sameysanaysay marka waxa eegi doonaa the process of photosynthesis marka laba shay aan kala saarno marka la weydiinayo what is the photosynthesis waa gaar yar oo waxa uu ahaa the process by which the plant manufacture their own food laakiin marka la leeyahay the process of photosynthesis waxaanu ka hadlaynaa how the process takes place sida uu u dhaco processku marka waxaanu dhigi doonaa waxaanu marka hore isla garan doonaa lesson objectives ahdaafta uu leeyahay in 10 ku leeyahay marka uu 10 kan ama fiidiyowga inoo dhamaado arday kasta way awoodi karo labada qodob oo baynu goolaynay maanta labada objective mid waxa weeyaan to describe the cellular structures in which the photosynthesis takes place ardaygu markuu qaato lesson kan ama muuqaalkan waa inuu ka jawaabi karo ama uu garan karo ama uu qeexi karo meelaha oo photosynthesis-ku ka dhaco gaar ahaan unugga dhexdiisa marka halka chloroplastigi iyo structure-kiisi iyo stroma iyo granum-ka iyo meelaha uu ka dhacayo the process of photosynthesis ayaan insha Allah ku darsaynaa objective-ka after that the second objective will be the student should able to state and describe the two main stages of photosynthesis labada objective kan dambe ah in important kan dambe aad u muhiim ah waana halka ay jir su'aalo ka yimaadaan marka mowduucan wax iska weydiinayo ama imtixaanada iyo wixii lamid ah inuu ardaygu hadhow sheegi karo oo uu sii qeexi karo labada stage ee uu ku dhaco photosynthesis day stage-ka ama light stage-ka iyo dark stage-ka marka ay labada objective buu leenahay marka arday kasta maxaa laga doonayaa marka mowduuca dhamaysto inuu isku miisaamo ama isku cabiro inuu gaaray labada objective in kale haduu gaaray ilaahay mahdi hadii aanu gaarin wuxuu baahanayaa revision iyo inuu seelo macallinka uu ka weydiiyo marka aan gudigeli doona wayahay afartan qodob marka hore isla garano inteena dhex gelin processka ayaan dhex gelin marka hore horta processkan photosynthesis ama sidoo u dhacayo photosynthesis waxa weeyaan enzyme controlled series reactions waxaan u jeednaa waa tasalsul ama taxane falgal ah oo isku xiga ilaa dhowr iyo labaatan falgal oo isku xiga oo mid kasta oo enzyme controlaya ama oo enzyme fududeynaya marka waa metabolic pathway waa metabolism ama serial reactions waa falgalada kiimikaalada oo isku daba xiga molecule A baa laga dhigaya molecule B molecule B baa laga dhigaya molecule C molecule C molecule D D into E E into F ila ugu dambeyn la gaaro in cunto la sameeyo marka waa process yada isku daba xigeeya serious-ka step kasta ama falgal kasta oo dhacaya tusaale ahaan marka substance A ay noqonayso substance B meesha maxaa ku jira enzyme ayaa controlling marka waxa la leeyahay the process of photosynthesis waa enzyme controlled serious reactions waa tafaaculaad kiimiyaaiya oo ah xalaqad isku daba xiga midba mid uu noo dhiibayo
ila ugu dambeyn la gaariyo la helo cuntada uu geedku sameeyo carbohydrate iyo protein iyo waxyaabo noocaas ah marka ugu horeey geedku haday maadaama uu cunto sameeyo maxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa biyo loo baahan without water the photosynthesis doesn't take place totally hadii biyo la waayo photosynthesis ka ama inuu geedku cunto sameeysto waa mustaxil waa impossible marka maxaa loo baahan yahay koow waxa loo baahan yahay water biyo loo baahan hadii biyo se loo helayo meesha taala waxay biyo laga helayaa geedku wuxuu biyo ka soo nuugayaa carrada soil ciiddu ka soo nuugayaa waxaana u soo nuugay oo shaqada u qabtay xididka ay soo nuugay waad ogtihiin xididku mas-uuliyadda ugu weyn ee uu geedka u haya waxa weeye water and mineral absorption from the soil in macdanta iyo biyaha ka soo nuugo carrada marka sheyga koowaad ee loo baahan yahay waxa weeye in biyihii laga soo nuugo carraday yaana soo nuugaya xididka marka xididku biyihii soo nuugo waxay biyihii marayaan dhuumo yaryar oo layidhaah silamis ama vascular bundles biyaha dallacaya oo qasabada jirida dhex marayaan biyihii laamahay marayaan biyihii maxay gaadhayaan ugu dambeyn leafis caleemahay gaadhayaan ogobay la socdaalka caleentu waa halka uu ka dhacayo the process of photosynthesis uu ka dhacayo marka biyihii geedku qaatay ee xididku soo nuugay ee in jirida soo dhex maray waxay akhiiran tagayaan leafiska ama caleemaha caleenta markii biyuhu tagaan hadhowba biyaha ujeedadii lagu baahnaa lagu adeegsanaya shay kale muhiim isagoo oo aan laga maarmin carbon dioxide carbon dioxide waa gaas waa meedo neefa oo normally ku jirta atmosfeerka ama hawada boqolkiiba 0.3 bay ka tahay in percentage-ka ama saamiga neefa hawada ku jira marka waxa loo baahan yahay carbon dioxide haddii inaga ay nahay animaliska xayawaanaadka haday nahay carbon dioxide ma qaadano ee wiin soo celinna laakiin brandsku carbon dioxide ka inaga aan u celinno ay qaataa marka labada noole ee animal iyo plant ilaahay baahiyooda wuxuu ka dhigay isku obasid sida ay nolosha isku buuxiyaan midba uu kala buuxiyo marka ecology-ga lagu hadiyo jeer interesting lagu fahmaa in makhluuqaadku sida ay isku tirsan yihiin iyo waxyaabo noocaas marka aan soo noqono maxaa kale loo baahan yahay carbon dioxide ama carbon laba oxide carabta loo taqaan zeni oxidal carbon isna yaa soo nuugaya waxa soo nuugaya oogada hoose caleenta marka caleentu haysaa tahay oogada hoose ayaa waxa leeday daldaloolo xagga hoose ku yaala oo la yidhaah stomata fataxaat baa la yidhaah carabi ama afaf marka carbon dioxide-kii waxa laga soo nuugaya hawada waxaana soo nuugaysa caleenta iyadoo oo lasoo marinayo daldaloolo ku yaala caleenta xaggeeda hoose oo la yidhaah stomata afaf qofka hadduu caleen soo qaado ishiisu arki mayso stomata oo wax mikroskoobiga oo lama arkaan labadaas shay garanay labadaas shay oo keliya loo baahan shay saddexaadna laga meermay isagana shayga saddexaad wuxuu noqonayaa tamarta ilayska qoraxda waa in la helo ama ilays qoraxeed geedku maadaama oo cuntada samaysanayo hore uma haysto wax tamara innagu hadday nahay animal cuntada aynu cunno ayuu ka helnaa energy energy-ga ayuu ka helnaa inuu ku qabanaa falgaladii kemikaaladii metabolism-kii geedku mar haddaan cunto aanu hore u haysan oo cunto samaysanayo wuxuu u baahan yahay il tamareed oo independent iyo ka madax bannaan marka geedku wuxuu u baahan yahay sunlight haddii geedku uu waayo tamarta ilayska labada shay la adeegsan kari maayo inuu geedku biyihii uu cabay isticmaalo iyo geedku inuu isticmaalo carbon laba oxide wuxuun bay ku dhici kartaa in la helo ilays in la helo sunlight kana istarabid bay waxa uu soo qabanayaa maadooyin cagaaran oo ku dhex jira caleenta dhexdeeda oo la yidhaah chlorophyll cagaariya marka cagaariyuhu wuxuu ka dhigan yahay iga samba solarta baasha la yidhaahee saqafka guryaha la saaro solartu shaqada qabato waa maxay waxay qabataa tamarta ilayska qoraxda markay ku dhacdo waxay u beddeshaa other form of energy qaab kale oo tamareed marka chlorophyll-kani shaqadiisu waxa weeyaan solar wuxuu soo dabrayaa ama uu soo qabanaya tamarta ilayska qoraxda wuxuu ka dhigayaa marka form kale oo tamara oo chemical energy geedkii marka inuu biyahan iyo carbon laba oxide-kan adeegsado waxay ku xiran tahay
inuu tamar inuu helo tamar tamartaasna waa maxay tamarta ereyska qoraxda way marka halka hadaan ku yaraa kalo wax ila ogaataa ama ila fahanteen sunlightku inuu yahay muftaaxa koobaad ee nolosha inuu yahay waxa la yiraahdo hadii aanay cad cidin jirin everything is nothing wax kasta waa waxba yahay hadii aanay jirin tamarta ereyska qoraxda waayo tamaraha oo dhamay waa tamar kaliya waa light energy light energy ga ayuu buu ilaahay ka dhigaa un other forms of energy qaab kale oo tamareed chemical energy kinetic potential electrical magnetic waxa soo tamara waxa ka dhashaan un tamartan ilaahay qoraxda marka hadii aanu ilaahay ifka aanu cadceed keni lahayn nolosha ma jirtay haddaba saddexdaas shay baa laga maarmaana inuu geedka cunto samaysto haddaba waxa kaga gudbeynaa inuu gaarno objectifkeeni koowaad ee maxay ahaa in la qeexo cellular structureska uu ka dhacayo the process of photosynthesis uu ka dhacayo in hadoo sawirka is yeelan saddex sawir weeye oo aynu midba mid ayn si weynaynay marka halkan waxaan ku haynaa typical blend geedkii oo caadi ah ayaan halkan ku haynaa waa adiga arkaya xididkii jiridii iyo caleentii waa typical blend haddaba xididkii waa kan wuxuu soo nuugay biyihii biyuhu bartay ku jiraan ciidda ayay ku jiraan biyuhu biyihii daay ee ka daayay cirka ayaa waxay ku dhacayaan dhulkii dhulkiiba biyo leh marka xididkii biyaha ku jira dhulka ayuu soo nuugayaa moogtahay marka xididku biyihii soo nuugo waxay biyi marayaan jiriddii waayahay xagii biyi tagayaan haddaba waxay biyi tagayaan caleentii halkaa maxay ku haysaa caleenta biyo waay hawaduna waata hawaduna waxaa ku jira carbon dioxide carbon dioxide wuxuu gelayaa caleentii buu gelayaa halkii biyuhu ay galeen buu isaguna gelayaa haddaba ila su-aalka caleentii maxay isugu tahay waay isla garan waxa caleentii isugu tahay labada shay maxay kaliya biyihii iyo carbon dioxide mar haddii biyihiina caleentii ay gaadheen carbon dioxide-kiina uu gaadhay maxaa bilaabaysa haddaba shaqadii baa bilaabaysa inuu geedku shaqadii bilaabo iyo processkii haddaba caleentan aynu sawirkeeda aynu weyneyno iyadoo qaabka aan u dhignay waa taa caleentii gacantan baad eegaysaa iyada la socda halka caleentii markay noocan tahay saa gacantu ay tahay oo kale caleentu halkan waa oogadii sare upper surface halkana waa lower surface halkan laakiin maxay tahay waa side waa thicknesskii waa dheeci waa jambigii caleenta markaa jambigani intahay xaashadu leeg tahay qaradeedu ayuu leegi haddaaba kaba sii qara yaray waxaa la yidhaha waa hal millimitr qaradiisu markaa dhinacan caleenta jambiga ayuu soo jarnay haddee markaynu jarnay weyn weynayni waa kan sawirkii haddaba sawirkan muxuu yahay waa meesha taalla ma oogadii sara mise waa oogadii hoose mise waa sifiyu saddexdaa waa yaba waxa weeyaan sifiyu waa caleenta oo laga sawiray dhinac laga sawiray sifiyu haddaba halkan sara waa maxay upper surfaceki halkan waa soo baxay lower surfaceki fasalkii saddexaad ama fotreegi baad kusoo dhigateen chapterkii balanceska unugyada ama tissueska upper epidermal salis lower epidermal salis parasite mesophyll ama parasite salis sponge mesophyll ama sponge salis halkan godkan wuxuu ahaa stomata labadana unuga stomata la cilmi ka xiga maxay ahaayeen gar salis markaa sawirkan iyo in labirationkiisa ama tissueskan waxaan ku soo aragnay fasalkii saddexaad ama fontrigi laakiin hadda maxaa naga qusaya waxaa naga qusaya inay fahno meesha uu specifically uu ka dhacayo the process of photosynthesis uu ka dhacayo marka haddee marka caleentii aynu saan lay sifiyu jambigii caleenta oo thicknesskeedu yahay hal millimitr wax ka yar ayuu soo jarnay waxaan ku samaynay microscopic magnification waa kan sawirkii haddaba look by attention halkaa fiiro gaara barto ka dhacaya haddaba process of photosynthesis hawshan uu geedka cuntada samaysanaya meeshay ka dhacaysaa waxay ka dhacaysaa halkan ka dhici mayso halkana ka dhici mayso halkana ka dhici mayso way ka dhacaysaa dabcan laakiin majority-ga photosynthesis wuxuu ka dhacayaa parasite saliskan unugyadaas waaweyn ee qotoba
effectively oriented ka is tooga u taxan ayu ka dhacaya the process of photosynthesis magacooda iyaga hadoo waxa la yiraahdo balasite cells hadoo balasite cells ku maxay dheer yihiin unugyadanka waxay dheer yihiin sadid muuqata cytoplasm kooda waxa aad uga buuxa chloroplast dotiska ama dhibcaha dotiskas ama dhibcaha markaysan waxa weeyaan large number of chloroplasts ku dhex jira cytoplasm ku dhex jira chloroplast uu la soo halku aha meesha uu ka dhaco the process of photosynthesis uu ka dhaco way haddana waxa soo wareena sawirkan inuu ma fila ilaa imaga sawirkan inuu ma fila inaan ku dhex sharaxno processki dhibcaha mid kamida dotiski chloroplastiyada aha mid kamida ayay weynayni haddana waa ka sawirkan sawirkan muxuu yahay haddana waxa weeyaan dotiska ama chloroplastiga dhibcaha mid kamida oo inuu weynayni way haddaba ayu eegno dotiskan waxa weeyaan chloroplastiga weeyaa waa meesha uu ka dhaco the process of photosynthesis way isbeeskan maxaa la yiraahdaa haddaba waxa ku jira fluid maxaa la yiraahdaa istruume waa liquid waa meel liquid oo dareera suxuunta rasaysan ee muddo in suxuun ama seesar la rasay waxa la yiraahdaa grana waa markii tahay jama grana waa markuu yahay single suxuunta rasaysan mid kasta oo kamid waxa la yiraahdaa thylakoid waxba ku sii dheeraan maayo structure-kan chloroplastiga waayo chapter-kiinii kan ka horreeyay cell biology-ga ayaynu kusoo sharaxnay isagoo detailed structure of chloroplast marka process-kan photosynthesis-ku wuxuu ka dhacayaa inside of this organelle xubin yarahan la yiraa chloroplastiga dhexdiisa ayuu ka dhacayaa albalastidat baa la yiraa balastidat al-khadara carabiga waa meeshu ka dhacayo the process of photosynthesis uu ka dhacayo way haddaba mowduuca aan sii wadno meesha ugu muhiimsan dabaata waxaan garanaynaa imika waxaan bilaabaynaa inaan gaadhno objective-keenii labaad way haddaba labada stage ee u qaybsamo photosynthesis waa labadan stage maxay kala yihiin marka waxay kala yihiin light stage ama light dependent reactions ama daytime reactions saddex magac baynu bixin karnaa saddex siyaabood baynu magacaabi karnaa three different ways qofkii doona muxuu oran karaa waa light stage ama light dependent reactions ama daytime reaction haddaba kala yar sharaxna si kooban aan u dulmarno light stage ka ama light dependent reaction ku waxa weeyaan photosynthesis ka in falgalada u baahan ilayska u baahan geedku 24 hours ka afayda tan saacadoodba waa mashquul geedku shaqadii buu wadaa cunto samaynta mar qoon ma samayo marka labo u qaybayo in hawlihii uu qabanay hawlo uu maalintii fulinay iyo barnaamijyo iyo hawlo dhacaya habeenkii hawlaha maalintii dhacaya waxay ku tirsan cadceedda waayo waa maalino cadceeddii baa dii jirto in baxaysa marka geedku inta cadceeddu ay soo jeedo wuxuu wadaa falgalo la yiraa light dependent reaction falgaladii ku tacalluqayay ilayska way haddaba gabalkii baa dhacay cadceeddii ma jirto waxay noqotay habeen geedku seexan maayo sideedna ama nasan maayo muxuu bilaabaya haddana shaqooyin kale iyo falgallo kale oo weliba ku yaro ka muhiimsan oo ah synthesis-kii ama anabolism-kii marka way soo dhaafnay chapter-kii hore metabolism waa kii laba ahaa catabolism iyo anabolism midna wuxuu ahaa burbur midna wuxuu ahaa dhismid ama dhisid marka light reaction-ka ama light dependent reaction tafaaculaat mutacalliqa bidow way waxa iyagu dhacaan waa burbur waa catabolism geedku muxuu diyaarsanayaa wuxuu diyaarsanayaa caawa marku gobolku dhaco shaqadii uu qaban lahaa wixii laga maarmaanka u ahaa tusaale soo qaadanaa ilifeeg markaay habluhu ku jiraan madbaha ay cuntada karinayaan intaana cuntada karin maxaa ka horreeya preparation inay wax diyaariyaan waxay soo qaadan agabkii loo baahnaayo dhan ee weelka ahaa mididii malqaacaddii
ay soo qaadanay maxay bilaabaya in khudaarta meedaan in la diiro in la jarjaro in la meedo in la qasaysilo breeze ko kale markii inta dhamaayaan maxay bilaaba cooking karanti marka shaqadii maxay u qaybiyeen laba qaybood preparation diyaar garow iyo in shaqadii guusa kala waa saaso kale geedku geedka daba labadan stage maxay kala noqonayaan late stage waa preparatory waa diyaarin wuxuu geedka u diyaar garoobayaa inuu cuntadii samaysto marka waxyaabahii daruuriga ahaa oo dhan buu samaysanayaa dark stage ama light independent reaction waa tafaaculaad qayra mutacalliqa bidow falgalladii aan ku xidhnayn ilayska ama dhag mugdiga xilliga muxuu samaynayaa haddaba xilligii maalintii wixii uu diyaarsaday buu ku shaqaynayaa xilligii habeenkii siduu cuntadii u samayn halkaan ku yaro hakad waan ku yaro celiyo 1 minute maxaa nidhi waxaa jira laba stage oo ku dhaco the process of photosynthesis maxay laba stage kale yihiin cool light stage kalabaadna dark stage late stage-ka maxaa loo yaqaanaa oo kalaba nidhi light dependent reaction falgalada ku tacaluqa in la helo ilays in la helo marka light stage-ka ama light dependent reaction-ka maxaa dhacaya geedku wuxuu diyaarsanayaa wixii uu markuu caawa gabal ku dhaco oo in adeegsan lahaa buu isticmaal ayuu diyaarsanayaa marka qaybtani waa burburin waxa uu burburinayaa geedku waxa uu jarjarayaa qaybtani waxa weeye waxa uu jarjaray buu isku xirxirayaa oo waa in synthesis haddaba kan aynu dul istaagno way kan waxa dhaca haddaba two major events baa dhaca laba dhacdo oo waaweyn baa dhaca ama two major reactions laba falgal oo waaweyn baa dhaca waa maxay labada falgal kow waxa dhaca waxa la yidhaaha photolysis haddaba maxay photolysis waxa weeye photolysis waa water splitting into hydrogen and oxygen by using light photolysis waxa weeye afar molecule oo biyihii geedku qaatay ayaa wuxuu geedka u kala jabinayaa biyihii afar molecule hydrogen ion afar hydrogen ion ama afar proton iyo afar hydroxide OH laakiin maxaa la isticmaalay light la socda maxaa la dhigay maxay ku jirnaa imaka light stage-ki ama light independent reaction-ki waxaan idhi waxa dhaca two major reaction laba falgal oo waaweyn baa dhaca labadaas maxay kaliya marka waxay kaliya kow photolysis waa maxay photolysis kelmadda lysis waxay sheegtaa split ama structure burburin photon waa maxay light marka photolysis waxa weeye inuu geedku biyihii jajabiyo waxaanu jajabinayaa isagoo isticmaalaya ilays haddaba afar molecule oo biya ayaa waxaa loo kala jabinayaa afar proton oo hydrogen iyo afar ion oo hydroxide oo ion labadood haddana waxaa kan ku xigaya another reaction mid kale afartii ion ee ahaa hydroxide waxaa loo sii furfurayaa laba molecule oo ah diatomic hydrogen iyo laba molecule oo ah diatomic oxygen way halka hadaba la socdo waa meesha ugu muhiimsan markay nidhi reactionka koowaad ee ah photolysis waanu ku sheegnay water splitting into hydrogen and oxygen by using light sa ka muuqata magacan photolysis afar molecule oo biya ayaa wax loo kala jabiyey afar proton oo hydrogen iyo afar ion oo hydroxide again haddana waxa ku xiga afartii ion ee hydroxide can be hydrolyzed ama can be electrolyzed waxa loo jabinayaa laba molecule oo diatomic hydrogen iyo laba molecule oo diatomic oxygen haddaba ka la socdo very important point ayaa ku jira labada molecule ee hydrogen-ta waa wixii loo gol lahaa inuu geedku la soo baxo hydrogen oxygen-tani automatically waxay ka baxaysaa caleentii istomaataa ka baxaysaa hawada gelaysa that's why waa qofku haddii uu harcad ama maalin geed hoos fadhiista ama hoos seexdo waxa uu ka helaa
fresh oxygen book. Oxygen tin geed ku kasoo saaray reaction ka ay ka soo baxday stomata oo soo galisay hawada labada hydrogen hadaba waxa noqonaya residual dhawaan way horayaan geedki hadaba maxaa leh hadaa point aad u muhiim ah oo very sensitive marka nuri life stage ka ama life dependent reaction waxa dhaca laba arimood baa dhaca ama laba falgal mid waxa la yiraa photolysis baa nuri photolysis waxaan ku sheegnay waa splitting of water molecules into hydrogen and oxygen. What is the difference? Four hydroxide ions can be ionized or electrolyzed into two molecules of hydrogen atoms or diatomic, and two molecules of oxygen or diatomic. Double keep your mind. What is hydrogen? ujeedadii laga lahaa geedku shaqadan iyada oo kala waxay ahayd inuu helo hydrogenta marka maskaxda ku hay hydrogenta hadhow markii uu gaarno stage kan dambe dark stage ayaa wuxuu ku daraya carbon dioxide saasay ku soo baxaysa glucose oxygenta maxaa nari waxa ay toos uga baxaysa stomatiga caleenta hawadii bay galeysa hadaba reaction kala badan oo maxaa hadaba waxa way kala badan phosphorylation. Phosphorylation. Reaction kala wa nawak. Reaction kala mahada. Medo energy du jiri hai on la ira ADP. Adenosine diphosphate. Ayaba gate wa hu gire ya. Inorganic phosphate. Maxaa ka soo baxaya hadda hadii adenosine diphosphate oo ah laba phosphate leh hadii lagu daro hal phosphate oo kale oo dheeraada waxa soo baxaysa meedo leh saddex phosphate oo la yiraahdo adenosine triphosphate hadii meedo waa maxay waa cash energy waa tamar cash oo diyaar ah oo geedku oo chemical waa chemical energy radio oo diyaar ah hadaba su'aal baa halka taala geedku cadceed u isticmaalaya wuxuu ku falayaa tamarta tamarta wuxuu ku falayaa hadaba wuxuu ugu diyaar garoobayaa marka cadceeddu caawa weeyo cadceeddu ay dhacdo shaqooyinka caawa dhici doonaa maxay u baahan yihiin tamar tamarta u baahan yihiin waa ATP hadaba laba shay maskaxda ku hay very important point weey photosynthesis xilliga light dependent reaction ka wuxuu soo saaraa hydrogen iyo ATP oo maxay ah energy hydrogen tan wuxuu adeegsanayaa inuu caawa marka gabalku u dhaco inuu ku daro carbon dioxide si loo helo glucose ATP da maxuu ku falayaa wuxuu ku falayaa hawlaha caawa uu qaban doona tamar buu u baahan yahay sax tamarta uu u baahan yahay baa ah ATP dan oo ah chemical energy marka geedka hadaba soo duubno cadceeddu uu ka faa'iideystay laba shay uu cadceeddu ka faa'iideystay inuu cadceeddu u isticmaalay in tamar uu ku burburiyo biyaha si uu hydrogen ula soo baxo kow laba iyo inuu ADP u geeyo phosphate si uu ula soo baxo ATP ama adenosine triphosphate hadaba halkuu ka dhacaa processka light dependent reaction bartu ka dhacaa hadaba wuxuu ka dhacayaa chloroplastiga meeshan la yiraahdo grana ama thylakoiska suxunta rasaysan ee arkaysaan ayuu ka dhacayaa dhexdooda light stage ka ama light dependent reaction ku sababta uga dhacayaana waxay tahay garaanamka ama thylakoiska waxay leeyihiin chlorophyll-ki bay leeyihiin maadadii cagaarisada ahayd tamarta ay iska soo nuugaysiba ku dhex jirta garaanamka iyo thylakoiska sababta awgeed process-ka ee light dependent reaction ku wuxuu ka dhacayaa thylakoiska ama garaanamka maadaama ay leeyihiin maxay chlorophyll-ki ay leeyihiin way hadoo chloroplastigana barti ku jiraa waa ka balansaysaska waa dhotiska ama dhibac dhibcaha idin muuqda sawirkana wuxuu ahaa waa caleenta iyo qayb yar oo kamid marka caleentu ka dhacayaa guud ahaan processkan the process of photosynthesis waxa ku dhaca laba stage light dependent stage iyo light independent stage marka already qaybtii hore waxaan soo dhiganay light dependent stage ama stage-ki ku tacluqay ilayska iyo iftiinka waxaan u soo kala qaadnay laba reaction photolysis iyo phosphorylation waxaan imi kale eegi doonaa insha Allah
in light independent reactions ama falgaladi aan ku tirsanayn ilayska waa falgaladi dhacay xilliga habeenka ama marka aad ceed uga jirin waxa hadaba uu aan ku yahay falgaladan waxa aan ku yiin in kelvin cycle ba leeyahay kelvin waa nin aqoonyahan oo biologist ah magaciisi waa qofkii daa ka qaaday ogaaday falgaladan sida u dhacaan iyo sida ay u sameeyaan meertada ama cycle-ka ayaa magaca loo oran jiray kelvin marka waxa loo bixiyo kelvin cycle marka laba shay saddex shay ee wada fahantay muhiima dark stage light independent reaction iyo kelvin cycle waa isku macna wax laakiin biology-ga aad ugu adeegsadaa kelvin cycle haddaba kelvin cycle-ku saddex stage buu maraa stage waxa jira la yiraahdo carbon fixation phase oo macnaheedu yahay phase-ka carbon dioxide-ki la dabrayo ama la qabrayo si aanu carbon-ku u sameyn falgalo kale oo aan loo baahnayn waxa loo baahan yahay carbon dioxide-ki in lagu xiro maadooyinka waxa la yiraahdo carbon fixation the carbon dioxide should be fixed to another molecule iyo reduction phase oo ah phase-ki la qaadinayay ATP-da oo waxa dhacay reaction ba dhacay falgalo reducing oo reduction iyo phase-ka u dambeeyo ah in maadadii lagu bilaabay cycle-ka in dib loo soo abaabulo dib loo sameeyo waxa la yiraahdo reverse bisphosphate regeneration phase saddexda phase haddaydan kala fahmin imaka no problem waxaan ku dhex fahmaynaa in cycle-ka way haddaba cycle-ka ay la socdo halka ay la socdo waa yar complicated waa biochemistry complexa marka wax laga yaabaa haddaynu ku sii fogaadno inaan wax badan laga fahmin laakiin waxaan isku daynaa bal inaynu aynu u dhigno simplified form si kooban way waxaan dhigay horay u sheegnay in geedku habeenkii isticmaalayo carbon dioxide muxuu u geynayaa hydrogenadii uu maalintii soo saaray haddaba carbon dioxide geedku qaatay waxa loo geynayaa meedo sonkor oo shan carbon meedo sonkor oo shan carbon marka meedo sonkor oo shan carbon loo geeyo carbon dioxide waxa sameysan meedo lix carbon meedada lix carbon laba loo kala jibinayaa laba isleeg waxa noqonaysa marka in 3 phosphoglycerate halkaan ku noqdo waxaan u leeyahay ribulose 1,5 bisphosphate waa meedo sonkora oo shan carbon leh ee carbonka koowaad iyo carbonka shanaad waxa kaga xiran laba phosphate marka organic chemistry waa soo aragteeno haddii laba phosphate ay ku xiran yihiin single carbon waxa noqon lahayd bi ama di haddii la keenayo bis haddii la yiraahdo waa marka labada phosphate ay ku xiran yihiin two separate carbon laba carbon oo kala duwan marka waa ribulose 1,5 bisphosphate waa meedo sonkor oo shan carbon leh aws waa sonkor ay sheegaysaa marka waa meedo monosaccharide oo ah pentose shan carbon leh ayaa carbonka koowaad iyo carbonka shanaad waxay ku leedahay laba phosphate sida awgeed maxaa loo bixiyay meedada ribulose 1,5 bisphosphate haddii meedada shan carbon leh ayaaba waxay la midoobaysaa ama la falgalaysaa carbon dioxide haddii la falgalo maxaa sameysay meedo lix carbon meedada lix carbon leh laba isleeg baa loo kala jibinayaa oo taan doon waxa noqotay meedo saddex carbon leh oo la yiraahdo 3 phosphoglycerate 3-gan hemoglobin saddex carbon bay leedahay looma jeedo waxa loo jeedaa phosphate-ka ayaa kaga xiran carbon 3 meedada waxa la yiraahdo glycerate magaceedu waa 3 carbon saddex carbon leh way 3 phosphoglycerate-ki waxa noqonaya waxa lagu daraya ATP ila socda halka daba ATP-da goorba la sameeyay reaction-kii hore ee maalintii ama late reaction-kii la sameeyay ATP-da marka ATP-da qaato xabada phosphate-ka ay dheeraad ka ahay so 3 ma ahay 1 ba raacay marka maadadii oo glycerate oo saddex carbon leh ah ayaa imika carbon-ka koowaad iyo carbon-ka saddexaadba waxa ku yeelatay laba phosphate oo kala duwan ay ku yeelatay marka waxa noqotay 1,3 bisphosphoglycerate kiyo rabo 3 phosphoglycerate waxa soo kordhaya wax kale ma soo kordhin hawleerin waxa soo kordhayo ATP markii ADP laga dhigay meesha maxaa ka maqan hal phosphate halkii phosphate baa lagu daray
way waxaadna ku xiga 13 bisphosphorus oo gali saliidkiiba waxa lagu sameeyaa reduction reaction reduced into glyceride aldehyde triphosphate tan ma isbedelay hydrogen maadada break NADPH ayaa la isticmaalay hydrogen tii laga baxay maxaa ka soo baxay meeshii NADB H tii ka baxay meeshii H tii baa compound ka noqotay glyceride aldehyde triphosphate glyceride aldehyde triphosphate ki waxa laga dhigay hadaba glucose glucose la waxay doonayaan waxaan maanta dhan socday waxay inuu geedku la soo baxo carbohydrate-kan glucose ta anyway waa ka geedki sameeyay glucose haddana glyceride aldehyde triphosphate ki qaar kamidii waxay dib u galayaan reaction-kiyo dib u soo bilaabaya cycle-ki marka this cycle wuxuu dhacayaa again and again and again so and so forth millions and millions and millions times ay u dhacayaa marka geedki markastuu qaato carbon dioxide oo cycle ka dhaco wax soo baxaysa glucose haddana glucose kale haddana glucose kale another one ilaa la gaarayo millions and millions glucose la soo saaray markaa saddex stage soo shaqeeyo haddii aad tahay cycle ee dhawr fudud stage ka kubele carbon dioxide ki ma waxay fibrous 1-5 bisphosphine waxa dhacay carbon fixation phase oo carbon dioxide ki waa la fixigreeyay waa la qatay si aan u bixin ammaan u samay fagawaka phase ki labaad ee production phase kule waa laga bilaabo 3-phosphoglycerate ilaa laga gaadhayo glucose intaa wax dhacaya waa production phases ama production reactions phase ka u dambeeya waxa weeye reaction waa ka mar u soo noqday ku soo noqon fibrous 1-5 bisphosphine maraa ka u dambeeya waxa weeye fibrous bisphosphine regeneration phase waa phase ka dib u soo noqotay fibrous bisphosphine anyway hadaan doono kelfin cycle-ku wuxuu socdaa inuu la siiyo glucose akhiraan waxa ka soo baxa eventually kelfin cycle will produce glucose marka qalbiga geedka uu glucose muxuu geeyaa ammonia ama nitrate ama nitrites maadooyinka uu nitrogen marka uu geeyo waxa soo baxaya waxa soo baxaya protein soo saaraya amino acid iyo protein waxa la leeyahay doonaa chapter-kan ama qaybtan photosynthesis-ka waxa la soo diiwaangelinayaa factors that affect the rate of photosynthesis waxyaabaha saameeya isbeddelka ku dhaca photosynthesis waxaa jira ayaamaha qaar plants-ku ay cunto badan badan soo saaraan xawaaro waaye kulliyeed iyo xaaladaha qaar rate of photosynthesis-ku oo hoos u dhaca ama uu gaabsamo marka waxaa jira afar factor ama afar qodob oo saameyn ku leh rate of photosynthesis qodobka hadda soo galno waxaa weyn waa rate of water oo iska cadayo qof kasta camal insuliinka u garanaya geedba geedku ka biyobadan yahayno marku geedku biyo badan hayso cunto badan u samaynaya marku geedku biyo ku yaryihi cunto yar u samaynaya haddaba sidee wada xiriiraa rate of photosynthesis iyo biyo waxaa la leeyahay hadaba mar kasta oo uu bato xadiga biyo waa mar kasta oo rate of photosynthesis kuna uu dhaqso noqonayo laakiin halkaa la socdo waxa jira point biyo haddii ay heer dhaafaan biyaha intaa ka sii badani dhibaatona keeni maayaan waxyaalona waxtarna keeni maayaan marka graf muxuu noqonayaa graf stationary oo toosan oo saas noqonaya graf mar kastoo ay bateen biyuhu waa mar kastoo uu bato rate of photosynthesis laakiin biyuhu hadday meel gaadheen intaa wixii ka badan faa'iido badan yeelan mayso tusaale hadday soo qaadno geed baad waraabisaa maalin kasta caagad mooye saxaayo biyaha mid kale waraabisaa jirikeen biyaha labada geedkeeba rate of photosynthesis ku dhaqso badan waa iska cadayo waa kan jirikaanka waraabinaysa haddaan laakiin tiraa ka warran waxaan waraabinayaa booyad biyaha maalin kasta booyada biyihii wax badan soo kordhin mayso waaye waxaa kaloo saameyn kule ilayska laydhka laydhka haddaba saddex siyood buu saameyn ugu leeyahay mar waxaynu eegaynaa waxa weeyaan waa light intensity xadiga iftiinka marna waxaynu eegaynaa day lengthka
مرنا واحنا يجينا light quality صدق هذا أنا جاك هالشيء إفتين قصدح سيود أو كيدوم بوصانة يا إن photosynthesis مر حد جي إفتين كا أيا مرنا أدو بدن بدن ير عاد عادي أمنا ضرورة جريسة منا كبحيسة ساسوقها مرنا وال دي لجسكو مال ما قاد بجيت كمالين تأكل يرتفع عاد عادي بسوا بحيسة تدور سوا حليمو واحد عيسى شن تيا بركة جيت كنا عاد عادا وصوب حلي لحدي كار واحد عيسى لحدي بركة في ديو مكان اللي بدأ جيت نحكي شو يعني دي لجسكا كلا بدن مالين تا إن ساعلها مالين تا أيا كلا بدن ليت كويل تونا وشيو إسبك ترام كويل وتين في سيسكو تدوا خيس بوها أيو كلامي دوا مركا واحد شرط الله يتكنوا عيسنا وواحد كلامه صامل قول بس ده حاله صامل تقول حوي كربون دايوكسيد كونسنتريشن واحد دقيقة كربون دايوكسيد يجيد كويستو إذا نوع حلنا مركز تو كربو كربون دايوكسيد كو حكر ليه ريت أو فوتوسينتاسيس سجلنا سدي بيها أكرا واحد شرط كربون دايوكسيد كو ميل هتو إنتهى نافو أنا واحد ترى يا واحد يلا بينا سو كلينين وغرف كيستو سينيون غرايو استيشنري هذا هو الضم بيا والتمبريتر هذا هو التمبريتر كم حوصا مايا بالجراف كاي لك وكده وين كيان بحوش شيء يا جراف كاي مركز توك هذا التمبريتر واحد كله يا خيط فوتوسينتس لكن واحد ترى مرحلة ضمير كده قالوا تمبريتر كم هذا وين تعرفه لبعض هاي مرسا وتصالحه جيتكو كنت درجة سنتيغريد وحكي كبداني جيت كلفتي ساعة Orde mana ya? Walaupun ada vibration, biar kalau mana ya, ada entah kombinasi, kita cuma kau orde mana? Mereka temperature ku sedih lah orang yang kau kedua ini, wah kau kedua ini, head bercerai, head ke abdi lah nafu, lihat tak ada orang lain so, ama create key photosynthesis ku iklan bukanya yang sorang. Mereka wah lah ini stage ke optimum temperature.